Gudoomiyaha hay'adda maaraynta masiibooyinka qaranka Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle iyo wafdi uu hogaaminayo ayna qayb ka yihiin wasiirka wasaaradda gargaarka Koonfur Galbeed Cabdinaasir Cabdi Caruush iyo mas-uuliyiin ka socotay hay'adaha caalamiga ah ayaa maanta gaaray magaalada Xudhur ee xarunta gobolka Bakool. Wafdiga gudoomiyaha ayaa soo dhaweyn kadib waxa ay kormeer ku tageen xarumaha ay degan yihiin dadka barakacayaasha ah ee isbeddelka cimilada ay saameyntu ka soo gaartay iyo kuwa ka soo barakacay degmooyinka Tiyeglow iyo Rabluure kuwaasoo haatan xaalad adag ku wajahaya halkaasi. Gudoomiyaha iyo mas-uuliyiinta kale ayaa u kulgalay xaaladaha dhabta ah ee ka jira kaamamkan iyagoo mid mid uga xuuraystay waxa ayna goob fagaare ah ugu qaybiyeen gargaar in ka badan 600 oo qoys oo ka mid ahaa dadka halkaasi ku sugnaa. Gudoomiyaha hay'adda Soomaa Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa sheegay in reer Xudhur ay wajahayaan xaalad adag gurmud ballaaranna ay u baahan yihiin. Wasiirka gargaarka maamulka Koonfur Galbeed Cabdinaasir Cabdi Caruush ayaa sheegay inay wadaan dadaallo loogu gurmanayo shacabka Xudhur iyo kuwa kale ee soo barakacay. Dadaal badan insha Allah la samayn doonaa culayska Ilaahay naga kor qaada sanadkan deegaano badan oo Koonfur Galbeed ah iyo Soomaaliyaba waa haysta. Waajid saasoo kale looga soo qeylinaya culays aan jiro. Diin soor qasax dheer buurha kaba wala weyn culayska waa badan yahay. Idinkana waxaa idinka noo soo duceeya in Ilaahay waxa raadinayno dadaalka aan wadno inuu nagu guuleeyo ducadiina insha Allah annagana dadaal aan ku dareynaa. Madaxweyne Cabdiciis Xasan lafta gareen madaxweynahana asaga aad culays noogu saara maanta idin imaano is aragno dadaallo badanaa socdo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in culayska naga kor qaado idinkana dhinaca ducada in Ilaahay culayskan uu naga yareeyo gurmadka raadina aan helno ducada ku soo dar annaga waa dadaalaynaa insha Allahna gurmad waa helaysiin haddii Ilaahay yiraahdo. Qaar ka mid a dadkii gargaarka Soodma ka faa'iidaystay ayaa u mahadnaqay hay'adda maaraynta masiibooyinka iyo maamulka Koonfur Galbeed. Hay'adda maaraynta kama hasagno walaal la siida walii fadhaasi boqolkiiba boqol boqolkiiba boqol intii ilaahay waatan walna la siiya tan falaana abaahinahayd beer masuuba sidaan mashaqay sidaan midigdiin ilaahay midigdiisa wal ku sugan hata sadalor ko bariida ko bura ko baris ba sokore gargara helne ilaahay wal ka yargab yoonasi un rajo alle dheeray ilaahay ma diisu burana nasi bariida nasi salida nasi sokorale nasi adunya akraba lah kat uroy lanki wala nasi wala nasi la isadat falugishe alhamdulillah ilaahay. Ugu dambeyntii gudoomiyaha ayaa shir gudoomiye kulan gaar ah oo dhex maray Soodma wasaaradda Koonfur Galbeed maamulka Bakool iyo hay'adaha gargaarka waxaana looga hadlay sidii gargaar degdeg ah oo ballaaran loo gaarsiin lahaa shacabka ku tabaaleysan gudaha Xudhur iyo degmooyinka ku dhowdhow. Waxaan aragnaa magaalo go'doonsan, waxaan aragnaa magaalo ay cimiladu saameysay oo marna ay biyo qaadeen marna hadda abaar ay mataqaana afku gelayso. waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu arintan Ilaahay naga soo gaaro. Waxaan rabnaa annagu haddii Ilaahay yiraahdo haddaanaha dowladdii dhexe iyo dowladda Koonfur Galbeed intaba annagoo iskaashanayna inaan dadaalayno. Dabcan waxaan runtii u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha Koonfur Galbeed, kulli waxay aad ugu dadaalayaan in ummadda ku nool guud ahaan dalka Soomaaliya, khaasatan Koonfur Galbeed, khaasatan degmooyinkan go'doonsan oo runtii cadowga oo dhinacaha ka degay sidii aad loogu gargaari lahaa loona garabgelin lahaa. Waa taa maanta idin kugu nimiday wafdi ballaaran oo magaalada Muqdisho ka yimiday oo anigu aan hogaaminayo ayaan ku nimiday oo hay-adaha internationalka iyo dhammaan ay nala socdaan. Marka aan Ilaahay toogno, aan mataqaanaa waxa ahay Ilaahay inuu dhibka naga qaado, Ilaahay inuu cadowgan runtii meel kasta degay oon la isugu soco karin, ummaddu beeraheeda ay samaysan lahayd, magaaladan iyo guud ahaan Koonfur Galbeed waa dadkii beeraha tabci jiray, waa dadkii Soomaalida oo dhan wax sii jiray. Marka waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in tiinoo soo laabato, waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu cadow Ilaahay naga dulqaado, annagana annagoo qaadanayno awaamiirta madaxda sare
گودهان و حس سمت دارن و حلال وی حکران کن ها سوشه وزیر کمیاریم بدن اجرام و گودانسون آید لامیده و ایکمی تای دینسور کن سه داره گودهان مگاریم که آسودن این مگاریم که عدو هستن داد کوی کس با حیان مگاریم دیابت ایک جت و اجران و هد لفت که دن لشیو گرسی و سلوق یا کرند تا دو دگال بردی ایک بلاودن و داد که حیان و حرم نامه دست ماریاد نه این دگال ده قبیل اسکی جوجس آیروندی و حناو فرند دگال کن عدو گناو فرند یکن عمل ده مرک آدی آدات اومه سنتین و حن آدی آدات اومه دل نه ایدم ده حقوق سامالیت آیروندی همینی مال اوت هاگن این امنیت سوگان آدی آدات اومه سنتین اینترنت بلاس و ادیک ای معامیشو که هی لکران اینترنت فایبر آه و حواری سویه لبعتن میگابایت سپر سکن این لاس صعدان رصیف رای کجران اینک بدن افر کن آکنال یه بقلال دقیقه ده آه که هذل بلاشه